barasaabka gobolka gabiil cabdi qani maxamuud jiire oo ka hadlay safarka madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayo ay ku tageen dalka Mareykanka ayaa safarkaasi ku tilmaamay mid qiimo weyn u leh qadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo hadalka u dhigay barasaab jiire ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ku hambalyeeyay khudbadii uu ka jeediyay macadka Heritage ee Washington DC safarka qiimaha badan ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku gaaray arrinka Mareykanka ee runti ah dowladda adduunka ugu horeeya dhinaca horumarka iyo quwadda Ilaahay uu quwad leh ee ayan dhinaca hambalyeyn u diro ee sida ogtihiin safarka madaxweynaha runti waa safar taariikhi ah waa safar muhiimad gaar ah u leh runti dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo safarkaas uu qiimo dheeraad ah iyo macna dheeraad ah u leeyahay dalkeena iyo wadankeenaba madaxweynuhu intii uu talada qabtay sadoobtiinba arrimaha siyaasadda arrimaha dibaddu korba u kacday runtii isbeddel weyn baana ku yimid dhaqdhaqaaq farbadan baana samaysay qadiyadeenna meel fog bay gaadhay safarka madaxweynuhu ee Mareykanku runtii waa safar indhaha caalamka soo jiidanaya aniga ku hadlay magacayga magaca runtii gobolka gobole iyo dhammaanba waxaan aad ugu faraxsanahay waa soo dhaweynina oo aan hambalye u diraya runtii safarka madaxweynaha saad ogteen qodobadii ugu horeysay madaxweynuhu ka jeediyay xarunta macadka daraasadka ee Heritage waxay ahayd qodobad taariikhi ah garnaqsi ah xaq ka hadala runsheega kulamadii uu la yeeshay runtii sanatarada iyo kongreska Mareykanka dhinaca kale gudoomiyaha gobolka gabiil ee cabdi qani maxamuud jiire oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale bogaadiyay kulankii madaxweynaha Soomaaliland uu la yeeshay jaaliyada Mareykanka kulankiina uu la yeeshay jaaliyada reer Soomaaliland oo iyaduna qiimo dheeraada oo runtii aad u weyn lahayd qubadii uu ka jeejiyay George Washington University oo runtii iyaduna runtii jaaliyada far badan soo qaadeen xafladda ugu dambeysay qubada iyaduna ugu shay Washington Institute for the Policy macadka la yiraahdo isagana uu madaxweynuhu ka jeediyey iyo wixii la midka ahaa runtii dhaqdhaqaaq waaweyn bay ahaayeen oo siyaasi ah macno badan bay kordhinaysay kulankii uu la qaatay xogyaha qaramada midoobay uu tagnay wako madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga iyo arrimaha dibadda runtii iyaduna runtii dewax runtii wax weyn bay ahayd oo kuxigeenka qaramada midoobay kula kulmay sida halka qadiyadeena ku gaarsiiyey safarka safar qiimo la ahaayo waxaanu goran saa wasiirada la socday wasiirka arrimaha gudaha arrimaha dibadda warfaafinta ganacsiga deegaanka ganacsiga waaweyn ee reer Soomaaliya iyo la taliyaal safar qiimo xoog leh buu ahaa marka safarkaas ayaan hambalyo u dareen madaxweynaha qadiyadeena runtii wax ciyaara oo kaftana maaha waa runtii qadiyad dhab ah oo dee adduunka inay si dhab u gaadhay oo madaxweynuhu u gaarsiiyay shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay in la garab istaago waxaan iyagana halkan runtii fariin uga dirayaa dowladda Soomaaliya ee taagta daran dhibaato badan runtii Soomaaliland ku haysa oo imika iyada u muuqataba dhaqdhaqaaqyada iyo horumarka Soomaaliland inay lid ku tahay Soomaaliya waxa tiraa tiisa daryeela to kale ku dara iyagii waa dhiban iyagii waa runtii riyaha haddii dowladayhiin baa leeyahay dibkooda ku qarsan lahay riyaha haddii dowladayhiin dibkooda ku qarsan lahaayeen marka taagtarana iyagii ay runtii dhibaato badan haysato oo doorasho qabsan kar waayey inay ku mashquulaan safarka madaxweynaha xasadkan iska daayan leeyahay ana dad walaalabateen ma jeclin dhibaatadiina marka idinkuna dhibaatadeeda ha jeclaanina haddii dowladda Soomaaliland ictiraafka rasmiga ay hesho insha allah way helaysaa dowax wanaag aan ahayn idinku rumaysa aanu jabuuti walaalahaw nahay sidaanu soomaalida deegaanka walaalahaw nahay baynu innagana walaalo ahaan doona marka dhammaantiin aad baan idin salaamayaa safar wanaagsan soo dhawaan wacan iyo madaxweynaha baan runtii kaga baxayaa sikriye nuux ibraahim telefishinka CBA gobolka gabiley.